dhalinyarada saxaafada media iyo kuwa taleefanada ayagana kusoo guriya, kuwa youtuberada horta ayaga waxaan ku codsanaynaa inay naga yareeyaan oo bisha ramadaan falligeeda ilaahay uga cabsadaan oy arrintaas naga yareeyaan. Colaad dalkan kama jirto, kamada jiri doonto insha allahu ilaahay idinka. Colaada anagu waa soo aragnay, ma ahan wax adeer naloo sheegaayo, marbaa maxay ahaydee dhib badan ka soo marnay. Waxaan kaloo dhib badan ka soo marnay sidaan ugu soo noqon lahayn mar kale qaranka nabiga oo dhisan sidaan kusoo ceshan lahayn. Intaan haweena iyo in kaloo badan oo naga maqan iyo kuwa god u galayba waxaan ku dadaalay inay qaranimada nadii soo noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa noo soo noqotay. Cabto 21 sanaa la joogay oo malaynaa cabtay ka soo bilaabatay qori isku dhiibka qaranimada Soomaaliya. Maanta meeshan joognaan u jeednaa. Intaas maalinba mid ha tabar yaraato, ha dadaal yaraato, laakiin waxaan loo ifaayay qaranimo iyo dowladnimo aan u jeedno oo runtii geesaha aan ka taagannahay. Maanta meeshay joogtana waa u jeedna. Dowladnimo iyo qaranimo quruxda ay leedahay maantaan u jeedna. Inaan hore uga sii soconnaa rabnaa, in gadaal loo laabtama rabno. Waxaan rabaa inaan marka hore aan idhaahdo xaaladda nolosha Muqdisho la geliyay oo askar lagu geliyay oo dad cadowgeeda ay geliyeen iyo kuwa ka soo qaaday oo aan maaragtay ka fakerinin waxa ay keeni karto. Waxaan leenahay hortaasa naga joogsato, ilaahay naga joojiyo, bisha ramadaan falligeeda ilaahay nooga joojiyo. Kabacdi markay intaas ka soo harto, annaga haween ahaan haweenkii Soomaaliyeedo waa u jeednaa marka maanta meeshay taagan tahay. Meesha loo socdo oo laisleeyahay ha la aadana waa u jeednaa. Runtii inkastoon ku kalsoonahay maanta inaan haween Soomaaliyeedo colaad inay buunbuuniyaan u duubani aysan jirin, waxaan soo jeedinaa horta haweenka Soomaaliyeedo meeshii bay taagan tahay horta inaan badinno kulamadanadan maanta noo aan joogno oo ah inaan uga hadalno nabadda wanaageeda iyo iska wacyigelina inaan haweenka Soomaaliyeedaan anaga aynan ahayn waxaan ku baabano ama waxaan u orodno muxuu ahaa wax la yidhaahdo dagaal ka dhaca dalkan. Haweenka Soomaaliyeed waa u nuglaayeen, waa ugu dhib badnayn markii dagaalku dhacay. Dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacay haweenkay ahaayeen. Dhibka ugu weyn wixii uu ku dhacay haweenkay ahaayeen. Annagaa baxnay, annagaa raggiinala ka dilay, annagaa maxay ahayday waalidiintii afkiya gacmaha ku qaadaynay, annagaa ordaynay, annagaa u raadinayna haddana wixii ay ku noolaan lahaayeen. Annagaa maanta halkan soo gaarsiinay ilaahay weyna isagoo ilaahay waa na garab gala. Iskoolkaanaan haysan, jaamacad warkeeda daa, dugsi qur-aan xag warkiisa daa, qof walba naftaada xagee la gashaa iyo ilmo xagee ahayd. Dugsiyadii waa noolaysanay qur-aanka, iskuulladii waan ku xijinay, jaamacadii baan ku xijinay, ilmihii maalinkaas noo dhashay iyo kuwii dhabarkaan ku sidna waa kuwa hadda jaamacadaha looga baxay oo aqoon-yahanada dalka ka buuxa. Kuwa maanta la rabo in dagaalkii dalka loogu baaqayana waa kuwaas. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda ay nagala joogaan wiilashan iyo gabdhahan miidiya, waxaan leenahay wada dagaal dhibaatadiisa nakaa soo aragnay mandooyo annagaa ugu soo korinay dagaal ha buunbuuninina. Meeshaa dagaal ka buunbuunin lahayd nabadda ka buunbuunin, nabadda ka shaqee, ajar baad ka helaysaa, nolol baad ka helaysaa. Maxay qaankaayo kuu dhismaaya nabadda buunbuuniya. Taas waa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxaa lagu baaqayaa dhalinyarada inaysan noqonin waagii oo markaas marxaladaas aan ku jirnay hadda ka sheekaynaayo. Markii xoogaa caqligii soo laabtay waxaa loo bixiyay maliibaanayaasha lagu liibaanay, maliibaanayaasha lagu liibaanaa dhalinyarada loo bixiyay. Maliibaanayaal hadda waa ka baxdeen. Waxa maanta dalka haysta waa dhalinyaro, kuwa ciidamada ha noqoto, kuwa ku jira hay-adaha kaleeta ha noqoto, dhalinyaraa maanta dalka hogaaminaysa.
dhalinyaro waxaan garanaa 13kii leegada ah oo adigu waxbarashada aad heshay iyo mustaqbalka aad la hesheen aan helin ee dalkan soo gaarsiiyey xurmada meeshii geeyay wax ka noqonin ka sii horumariyay dagaal iyo colaad iyo dhibaato dib ha noogu celinina afna ha noogu celinina adin ha noogu celinina taas waa dhalinyarada soomaaliyeed ee aan baaqan u dirayo haweenkeennana horey waan u sheegay kulamada nabadda aan uga hadlayno iyo kulamadaan isugu aygelinayna inaan badino oo aan maxay ahayna ka sheekayno xataa waxaa laga yaabaa qaar nagamida inaysan ka warqabin waxaas qaar nagamida in maskaxda laga xaday oo waxyaaba aan jirin iyo wax loo akhriyay waxaan rabnaa inaan iska wacyigelino haween maanta haddii dib dhaco qolada ugu durun waa haweenka maanta xamar waxaa ka dhacaayo tii dheeray insha allah ilaahay idinkii ilaahay kama hidaayo nin sideeda colaad inaan arkin baa wax ka sheega annagu waa soo aragnay annagu colaad waa soo aragnay mid annaga dhexdeenna aan soo aragnay saan dad usii caydsanayna annaga dhexdeenna yaa aragnay annaga dhexdeenna markaan ka baxnay gaalaana la ku soo salladay kuwo kale haddana gaalo kalaa timid waxna waa xanu aanan soo aragnay wax noo dhiman looma jiraan baan isleenahay marka waxaan leenahay ragga niga miilka allah ku soo celiyo ninka maanta taas ku fakarahayana ilaahay ha usoo celiyo qalbigiisa waxaan ku ladannahay oon isleeyahay waa ku fakaraynaa waxaa jooga haweenkii soomaaliyeed shalay hadday naga tashadeen oo wixii dhibkaasaan usoo marnay iyagu ay qaateen oo xataa tala naga gelin waayeen maanta inay haddana dalka waa gubaynaa ay tala naga siin waayeen oo waa gubaynaadooda aan ka warhano taas yeel muhimma ma yeelayno lama gubayo dalkan dalkaan lama gubayo insha allahu ilaahi idinkiisa inta gabdhaha soomaaliyeed joogaan wiilashanaduna noo joogaan wixiina ma walaalahan joogaan walaylogsiiyey alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin inaan maanta inta isu nimaadno aan ka hadalno xaajadu meeshay maraysaa marka haddaan la tashanin waxay noqonaysaa talaxumo hadhow idin xeeray fadhaan markay kala dhacaan oo hala kale ordo la yidhaahdo horta maalin waata aamina adir ordi ma karo annaa ka darano ma ordi karo berigi hore waa ordi jirna marka waxa meesha yaal waxay tahay haddaan dhannahay dhugaas iyo civil society iyo ayeeye iyo aboote iyo kulli aan wada dhannahay haddii ilaahay na garansiiy wa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin taas marka laga baxo halka ay ka qaabaay ka qaataan ka anba qaadaayaa doorasho waxay dhacday iyadoo aan dowlad jirin oo lays doortay annaga bulshada rayidka ahaan ahayn caashugaasaa fadhido tii ugu xumeed waxay ahayd marka la aaday jabuuti oo sheekh shariif uu soo geli doono cabdulahi xusuun uu madaxweyne ahay ilaahay waa ugu soo guuleeyey iyagayna ahaayeen gabdhihii waxa suuxaynaayay oo caasha markay xanaaqday la maslaxaayay oo kuwo kale marka hadhowday marka kuraasta la qaybsanaayeen ilaahay ayaa ogaayay intii yareedoo noo hartay aynaa kala boobeen haddana oo kala qaateen waxba lama soo noqonin boqolka soddonaa sheegtay wax yar aan la soo noqonin waxaa xusuustaa oon ka arkaa xildhibaanad markaas waxaa noo soo noqotay aamino oo gruubka xagga ay asmare ahayd marka alxamdulilah xabad xabad saasa oo aanay ka maarmi karin oo u danaynaysay inay wax siiyaan mahan qof kale eegaan male hadda annaga waa arta baarlamaanka haddaan joogno minority aan ku nahay innaga waa maqnaanayaan oo xoogaa meela meelaa laga taabanaa inta kaloo timaadana waxaa waa isku afduub xataa oo aan meelkooda aadna ma helin tii haddeer u dambaysay oon 8 bilood markaan fadhina aan dhahna bal waxaa loo dhiibo xalimeeray maanta ma imaan miya ha xaliimi yaray annaga waxaa waaye guddiga keliya oo doorashooyinka oo 300 haween yihiin iyaday qadiijo cusub iyo gabar kaloo maalin weynta ku darna iyo xoogaagaa yaroo aan ku haysana baarlamaanka hadda maalin weynta annagu haweenaa saa isu abaabulnay waxaan dhahna bal xaliimana ha lawaco wixii la hagaaji karana bal aan fiirino saan macquul maahane warki waaba tan la buunbuuniyey madaxweynaha wax loogu dara la yidhi ilaahay iga sareeya ani maalin rabadaana waa dhaarna weysar waa ii dhowranta inaanu ogeyn markaan warqada qorayna ma aha inaan asiga u tuxalayna marka waxaa loo baahay xataa in la wixii la ogaado qolada inaan miidiyado hadda annaga lala joogaan hadalka waxaa la rabaa inaan lasii fasirin qofka hadalka uu yidhaahdo ani waxaa ihaha waxaas baa dhaha hadii ihahdo mana inkiro hadduu xareer yahay qof taraalo waa dhihi karaa waa ka maslixi karaa haddii kalena waa micnayna micnay ha la idhaho waa taasaa barnaamijyo badana noo yaallo aamin hadda qaxootiga waayo waa xafiiskeeda ma samaysno wuxuu xag yiran yahay baarlamaankaas waxay yiran yahay markaa waa madax banaayan sida bankiga dhexe
ee u madax bannaan yahay halka akhriso u dambaysay oo laysku raaci lahay maalin dambe anoo dukanaha waxaa la yidhi bay saar waa dukanaysaa anaga wada ka gudbiya sidaa loo gudbiya marka walaalayaalow wax idiinma sheegaya aniga wax waa ka warqabtiin waa ogtihiin caruurtiini guryihiini dhib kalaa meel kale naga heesto intaan halkan hadda ka baxno waa talaa sahar afgaan u raaci jirnay iyadoo ugaaskeysa soo dhisayso ma aadi karna hadda caashi maxaa meeqa ilaa dayn ili meelhaas hadda waa tegi karnaa lagse ka shashay lama tegi karo marka annaga cariirigaas ku jirno hadday in cariiri kale koobana la gelsho oo xamar kusoo cariiriya dhibkeeday leedahay marka ilaahay towfiiqda waa na waafajiyey halkaas nooga sii socoto dad walaalaho isu yimidaan nahay faatixadana waa mararaynaa waana ducaysanaynaa ilaahayna waa naga aqbalayaa nimankaana calooshooda in burcad ilaahay isu mariyo labaatan boqol xisbiyan qabnaa hadda boqol xisbi see loo kala saaraa musharaxiinta waa ogtiin inta musharaxo oo waxaysan qofti ilaahay u qoro waa gooni gaaldi allah u naxariisto waa kaas musharaxo u hay tii allah u timi waa dhinta waxaa laga wadaa ilaahay wuxuu ku wadaa inaan ku quus qaadano oo hadda aniga markaa adi ka tagaa tii alla iimaan kartaa wala waxay karaa marka in lagu xisaabto baan rabaa marka aniga waxaan rabaa inaan shirka halkan ku soo xirno oo waa waqti badanaan fadhinay kheyr allah idin siiyo gabdhaheyna yararka a dhalinyaradayna kulli inaan isku duubnaano oo meesha waa aadayna aan nahayna aan wada aadno oo meesha wax awood aan leenahay awood markhaati ay leedihiin annaga haweenka markaa isku duubnaan inaan awood yeelanay waa taa muxuu ahayd wiilasha isbaarada taagan kastikadaa lihi jiray waa ka dhaqaa waanu ixtiraamaan ragga dhallinyarada siiba waa aadayna u ixtiraamtaa odayaasha xataa haddaan u tagno waanu ixtiraamaya markuu bilaa